عبد العزيز لفت قران قرشيز كم جرتوا شباب إلى لدى يعلموا صدم موقته أفر سنة أو جوبي ماشي هل تولى لما لما تجي ماشي أنا الحرية كده هل تولى لما حرين هل تولى هل تولى فيلج لما حرين إلا هذا لما شيء عديد ولا كوزو قرمه عديد لما شيء جرجار لو قلت لك إلا جرسيو شعب كفر جرجارك ولا له حسدا أنت بدن يا له حسدا جرجارك وقتها ولا له حسدا لكن برلمان برلمان كأو قل هذا أو هل سنة قدر سؤال شو أي دي سي جواب تمسيو إبراهيم إسقر وحليه قل الله سبحانه كشقيني يا سياسيين معارضك وديدن إن سن بذا إن أو دورش كل عضو مالس كسوق أنت دورش كل عيسو تاس وأسكبر بعندي بين رخيص واي إن معارضك هذا وحي مقال إني تكانا بلودي أنت عندنا ما أنكرته ديارب مسوديك كرتو قف إله اللي كرم ماله قف هذا اللي كرم ماله فيسبوك وحلو قوم قري كرو رأي مدي من كرتيد واحد دون تيده هاو كلنا سنتاو ديال لغيسيا الملك سو اجوغتان وحد كسو دواتان برنامج كلنك تدوباتكا او جمعه كاستا اد كدغيستان كن دواتان اذا عاد اي تي في كشبله برنامج كنا تدوباتكن وحنو هادلي دونا اريمها ديغانا كوفور قلبيد سوماليا وحاج جرى خلاف دخيا مدحينها كوفور قلبيد اي سيده كلام مشرحين تدونيا اني اوترتمان حلك مدحينها كوفور قلبيد سوماليا برنامج كنا ايان كفلنقين دونا قودبكاسي وحد تدوباتكن برنامج كنا لا قيب غليا خيلبان ابراهيم اساق يرو oo xilibaan hore federaal soo noqday wasiir hore soo noqday waa gudoomiyaha hore ee gudiga shuruucda doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ee sameeyay astaanta kuraasta baarlamaanka todobaadkan waxaan barnaamijka uga hadlaynaa in shir dib u heshiisiina ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo waxana loo ballamay shir kale oo dhici doona 5ta bisha Janaayo 2023 ee shirkaasi maxaa laga filayaa waan falanqayn doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa sidee lagu heli karaa heshiis siyaasadeed oo la isku halayn karo si deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ay san uga dhalan qalalaase siyaasadeed waxa barnaamijkeena Ibraahim Saaqiro ayaa naga qayb galaya waxaad ku soo dhawaataa idaacada ETV ka Shabeelle kuna soo dhawow barnaamijka kulanka todobaadka aad u mahadsantahay ku dhawayshay Shabeelle iyo barnaamijka kulanka todobaadka waa la socota xaaladda koonfur galbeed meesha ay marayso bal maxaa ku qiimeynaysa xaaladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaas بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ماركو أبو هريسة وإن سلام يا دمان الشعب الصومالي ملك صنعاء داونيسان كرهان غير كفر البلد نسيدو كله بهذا شبيلة ومحسنتين فرصة هريسة عن نلاقي لنيسان أنت مركب قدبو أن سواش وصلابتو een koofur galbeed Soomaaliya een arinta qalalaasaha iyo muxuu aha waxa hadda ka taagan waa runtii waxaan u aragnaa arin nasiib darro ah waxaana keenay masuulna ka ah een madaxweynihi een xilka ka dhamaaday ee koofur galbeed Soomaaliya oo diiday in muxuu aha een sharciiga iyo nidaamka een koofur galbeed u degsan guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliya u degsan diiday in lagu dhaqmo oo ah dastuurka ee federaalka ee dastuurka ee muxuu ahaa koonfur galbeed Soomaaliya ee u hoggaansamay waayay muddo-xileedkiisi meesha uu ku diiday waa halkay muddo-xileedkiisi uu diiday in muxuu ahaa u hoggaansamo doorasho in la qabto diiday ee diiday xurriyadda ee dadka xurriyadul qolka diiday xurriyadda saxaafadda diiday wada noolaashaha iyo muxuu ahaa ee ixtiraamka iyo xurmada dadka ka dhaxaysa diiday een wuxuu ahaa runtii wax ku raadinaya een xoog inuu ku joogo wax ku raadinaya bedelkii wuxuu ahaa sharci iyo doorasho sidoo ku yimid wax ku raadin laha qalaasaha taasa wuxuu keenaysa hadda een wuxuu ahaa waxay ahayd 19kii December oo la soo dhaafay in doorasho ay dhacdo ay ahayd waqtigaas oo isaga ay kaga ekeen muddo helaynta 4 sano maadaama loo doortay 19kii December ee sagaalito ee 2018 ee December 2018kii sagaalitoonkeeda loo doortay madaxweyne markaas laftigeeda qalalaaso badan baa ka dhacay dhig baa ku daatay musharax baa la soo xiray dad baa xurriyadooda la duudsiyay hase yeeshee si umbaan dadka u xakamaynay oo la isugu yimid oo la yiri bal wax wanaagsan hala sameeyo doorashada kala imaanaysa hala samro laakiin hadda uu ka sii daraya wuxuu rabaa hadda inuu xoog kale ku sii joogo dadkii marka kale aanin baxay dhibaato ka dhacday doorashadii iyo muxuu ahaa nidaamkii dadka ku wada joogeen oo heshiis ku ahaayeen ayuu dafiray wiilibna in kirsan yahay taas ayaa qalalaasaha keenaysa sidaas aan u arkaa waxaan leeyahay haddii laga waantoobo oo dadka
loo wada ogolaado in muxuu aha in nabad lagu wada joogo sharciga loo hoggaansamo doorasho la qabto waa qallaasa laga baaqsan karo waata Ibrahim Saqir waxa sheegtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Aden u soo jeedisay waxa sheegtay in xurriyadda qolki uu diiday ee shuruucdi uu diiday maxaa in u dalishaneysa waxyaabaha soo dhan oo aad ka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed December markii asiga la dooranayay 2018 waxa ogtahay wixii ka dhacay meesha in musharaxa ugu firfircoonaa Sheikh Muhtar oo laga soo xiray meesha in muxuu aha dad badan ku dhinteen xildhibaan ku dhintay shacab ku dhintay oo muxuu aha meesha dadkii mudaharaadayay xabada lagu furay oo muxuu aha dad badan ka dhinteen taas uu ku soo baxay dadkii la yiri bal hala samro waxa la arko shantii sano muxuu aha madaxweyne farmaajo joogay oo dalku hogaaminayay bay dhabana waxaa ka jiray cadaadis aad iyo aad u xoog badan iyo muxuu aha duruuf dadka ay ku noolaayeen oo ay lahaayeen ay tirsanaayeen muddada helhaynta ay leeyihiin bal waa 4 sano aan dul qaadano marka tii xamar lagu hayay ee 5 sano oo maamulkii madaxweyne farmaajo uu ku hayay magaalada Muqdisho oo dadka reer Muqdisho ay iska diideen baa weli bay dhaba ka jirto baa dadkii lagu hayaa mudaxeedku waa dhamaaday muddo kororsi buu ninkii sheegay rabaa inuu xoog keligiis ugu darsado uu ku joogo wuxuu diiday muxuu aha dadkii deegaanka kasoo jeeday inay deegaanka nabad ugu noolaadaan in safaradii iyo muxuu ahaa xurriyadii dhaqdhaqaaqa dadka ayuu diiday oo rayidka ah wuxuu diiday muxuu ahaa magaalada dadka joogo ayuu diiday waa cadahay waa ogtahay in xildhibaano la xiray waa ogtahay in muxuu ahaa handadaad iyo tahdiid meesha lagu joogo saxaafadda ka tirsan tahay shabeelle si xor ah hadda meesha uguma soo hadli karto waa ogtahay arrinta muddukororsiga markaan ka hadalno waxaa jirta in madaxweynaha dowlad goboleed dhammaantood ay muddukororsi samaysteen maxaa ku gooniya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo loogu diidan yahay inuu muddada kororsado madaxweynayaasha kalena keenaysa horta may isku mid maaha mana isku dhowa muddukororsi sideedaba horta meel kastaba ha ka jirtee soomaaliya muddukororsi uma cutunto shuruucdeedana ma ogola dadkeedana heshiis kuma aha laakiin baarlamaanka oo ogolaaday oo halka sano ugu dhacay su'aashu way weydiisay jawaabta aan ku siiyo Soomaali oo dhan laaxiq kuma aha kuma haboona arrimaha la yiraahdo muddo la kororsado waxay keenaysaa kala aamin bax iyo muxuu aha qof walba inuu dhaqan ka dhigto inuu meesha iska sii joogo isla xisaabtanka uu baaba'o kalsoonidii ay dhammaato dimuqraadiyadii ay baaba'do muxuu ahaa wixii yaraay oo quri isku dhiibka ahaa lagu xisaabtami lahaa shacabka rajadooda lagu soo celin lahaa inay meesha ka baxaan horta soomaaliya laaxiq uma aha macquul ahaan labo shuruucdeeda kuma qorna oo dastuurka jamhuuriyadda ayaa wax oo dhan ka weyn wixii dowlad goboleed ay samaysteen dastuurka jamhuuriyadda ma ogola labo saddex dastuurka Koonfur Galbeed si cad buu ugu qoran yahay muddada xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano waa loo doortay waana loo dhaariyay 4 sano 19 December 2018 baa loo dhaariyay 4 sano waxay ku ekayd 19 December 2022 oo bishan aan ku jirna ah bay ugu ekayd 19 doorasho inay dhacday ahayd dastuurka si toosa loo inkiray madaxweynuhu waa diiday taas waa mid waxaan muxuu ahaa muddukororsi aysan Koonfur Galbeed iyo kuu kale isku mid ku ahayn dowladdan cusub Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo intay timid baa galmudugna waxbay ku dhawaaqeen baarlamaankooda waxbay sameeyeen ayaga u taalaa haddayba muxuu aha shuruucdu waafaqayso dadkeedaba heshiis ku yihiin Koonfur Galbeed lamid maaha waxa waaye waxaa la sameeyey iyadoon baarlamaanka markaas lasoo xulay oon waxba muxuu ahaa la gaarin oo xilligii farmaajo ah oo dadka oo dhan baqayaan baa waxaa la yiri xildhibaanada la hoos geliyey processna lama marin shuruucda Koonfur Galbeed sida ay dhigaysana looma raacin xildhibaanadana maysan fahminba waa arrin nooc kale ahayd mana la dhihin madaxweynaha loogu daray ee waxay ahayd waxaan simaynaa muddada muxuu ahaa doorashooyinkan simaynaa arrintaasna processkii loogu talagalay oo heshiiskii bulsho uu ku yimid oo dastuurku ku qoran yahay ma marin mana waafaqin mana la isku raacin mana dhaqan gelin sidaas darteed waxaa noo jiro dastuurka Koonfur Galbeed baa jiro waxaa jiro dastuurka jamhuuriyadda oo kaas uu ka dhashay oo dastuurka jamhuuriyadda ayaa muxuu aha cover ah ayaa jiro waxa waaye muddo-xileedka 4 sano waaye baarlamaanka 3 sano u dhammaatay madaxweynahana 4 sano u dhammaatay baarlamaanka waxa uu hartay 1 sano halkaas sano uu hartay wuxuu dooranayaa madaxweyne
كدي ببرنامج الصوت دورنا هل كسر مركو دماغه وهي ليش غيرنا أساس أساسي نقصه أنا سأكون فرق بين نام كسر ودك سن هشيش أنا لوي هاي وأميتكم حكوس أوديسمن هذا نوع كل سينهين مركا إن قفك بني آدم كا ديمقراطية هذه لوج دورته أتكوت دماغه وها في عن إن هو جانسنتو ووحه وناكسن أدوتيم أتكوت جوكتي وشرفته هوني marka ka tagaysid ayagu wanaagsan oo sharaf leh ina ka tagtid ba fiican in maamulka koonfur galbeed uu qaba in la iswaafajiyo muddada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha in halka sano loogu daray taas miyaan sharciyad looga heli karin oo in la iswaafajiyo labadooda baarlamaanka sidiisaba mandate uu haysto waxa uu ku doortaa madaxweynu doortaa xukuumad buu ansixiyaa miisaaniyad buu ansixiyaa uu shaqeeyaa shaqada loogu talagalay matalaad uu sameeyaa doorasho sameeyaa baarlamaanka een muddo kordhin iyo muddo dhimis ma sameeyo maxay ila asiga mandate haystaba madaxweynaha mandate buu haystaa loo doortay mandate kaas wax laga ma bedeli karo taas horta waa mid baarlamaan waxbu doortay wax ma kordhiyo taas waa mid hadda labaad kordhin een halka sanad ma lagu dari lahaa mid labaad maba lagu darin mana la kordhin een mana la isla aqbalin suurtagalna ma aha maxay ilay dastuurku wuxuu ku dhisan yahay heshiis bulsho ayuu ku dhisan yahay isfaham buu ku dhisan yahay maslahada umada iyo maslahada dalka ku dhisan yahay in la ilaaliyo la rabaa wax alla wixii wax u dhimaay maslahada dalka ee dan shakhsi u adeegay in laga ilaaliyo laga fogaado loo baahan yahay marka muddo kordhin waa fidno khilaaf kama jiro waa waadax waxa la rabaa laakiin qodobada dastuuriga dalishanayaan laftigood ma dalishanayaan ee waxay dalishanayaan inta cidna ma iman karto diyaarad ma soo degi karto qof ila hadli kara male qof hadli kara male facebook wax lagu ma qori karo raay ma dhiiban kartid waxa doontid ahaaw wa taybkali in shababka wuxuu diiday wadada in la maro dadku waa uriyaamiye ya adigana haddaad isku daydo inaad muxuu aha in aad diido in muxuu aha jidki kale la maro hawada la maro deegaanka la maro aad diido oo dad kareed ku safraan adigana kaliya arintii inaad ku safartid yaani arintaasi ma aha arin suurtagal ama aha annaba dgeliyadana waxbay u dhimeysaa wada noolaashaha waxbay u dhimeysaa mustaqbalka dalka waxbay u dhimeysaa dimuqraadiyadana waxay ku tahay adawgii cunay lahay marka sidaas darteed anagu ma ogolin waxaan rabnaa doorashan rabnaa waxaan rabnaa nabadgelyan rabnaa waxaan rabnaa xasilooniyan rabnaa waxaan rabnaa continuityan rabnaa waxaan rabnaa shabaabka in loo midoobo oo khawaarijta dalka laga saaran rabnaa bata laakiin xilligan ma fududa in doorasho la qabto waqtigii 19 waa la soo dhaafay doorasho dadweyne maaha doorashada dhacayso doorasho dadweyne maaha doorashada dhacayso waxa waaye baarlamaan doorasho baarlamaani waaye waqti kooban baa lagu qaban karaa waxa waaye dastuurku wuu cad yahay wuu qeexayaa markii baarlamaanka fariistaan doorashada inay qabtaan ay u fariistaan waxay bixinayaan marka ugu horreysa guddi doorashay bixinayaan guddiga doorashada waxaa la rabaa in la bixiyo lixdan beri ka hor maalinta doorashada koonfur galbeed dastuurkeeda saasaa ku qoran markii la bixiyo lixdankaas beri bay lagu diyaarinayaa waa wax aad u sahlan deganada koonfur galbeed waxaa looga dhawaaqay saraakiil ciidana ku dhawaaqay badbaadada koonfur galbeed ujeedka loogu dhawaaqay ma qeexi kartaa fahankayga waa sheegi kara laakiin aniga ujeedka waxba kama ogi mana arrin oo ikhusaysana ma aha laakiin waxaan ujeedaa in dadkii sharci darrada ay diidan yihiin dadkii ay diidan yihiin muddo kororsiga ay diidan yihiin dadkii ciidamada amniga maamul ay la shaqeeyaan bay rabaan maamulku uu la shaqeynayo sharci inuu ku xukumo waayo in sharci darra haysto oo isaga rabo inuu muxuu ahaa waxa isaga dantiisa khaaska ah inuu ka shaqeeyo rabo oo dadka inuu abuuriyo rabo meesha nabadgelyada laga shaqeynayo nabadgelyada inuu u adeegsado inuu dhibaateeyo rabo ciidamada hadda inay u hoggaansamaan ma aha sharci darro sharci darrada inay u hoggaansamaan ma aha inay badbaadada deegaanka ka shaqeeyaan oo iyaga isxilqaamaan amniga sugaan aysan ogolaanin qalalaasi inuu dhaco shacabka ilaaliyaan xorriyadiisa ilaaliyaan muxuu ahaa u turaan baa laga rabaa maamulka iyo siyaasadda waa laga heshiin doonaa waa laga tashanayaa doorashana ay ku dhammaanaysaa sida ay ku baaqeen laakiin waxaan rabnaa ciidamada inta aan maqlay oo muxuu ahaa yidhi sharci darro ma rabno waa ku mahadsan yihiin sharci darro in loo hoggaansamo ma aha ninka sharci darrada u hoggaansamayo oo hadda handadaada soo duubay meelaha dhigaayo oo taliyihii gobolka hadda waxa la leeyahay oo booliiska baa wuxuu leeyahay diyaaradda ridaynaa dad baa bustoolo ku dhufanaynaa saana yeelaynaa intaan ka baxaynaa uu leeyahay
محاوي أرماز ودمبي وحان ليهاي عد كيزي يو يو محو هذا الكيزي ولا هيا يو ميديا الكيزي داي تاس وامد هذا هذا درت واستعمال كرتان إن أرماز هو أرما للا يابو ولا في جاسمه وأنا أمر وكهستو صانو ملاين أيو مدعوينها وقت كنا معي مدعويني وراء عبد العزيز وحان ليه مرك أرماز مفعل سراكيش إذا ماذا كهري محوها سيد آمين لو خلدي أو محوها لوجلي بحرك لوجلي ليغدا لوجلي هأوجلينا سكيلالية دتكينو وطرة نبتجلي كشقية هأوجلانينا إن بيدبو خلاص أيك دعو هأوجلانينا إن محوها قف وحنا جاران نجا دعو هأوجلانينا إبراهيم ساقر وحليه خلاص هوا كشقيين يا سياسيين تمعارضك وديدن إن سن بضع إن دارش كل دعو ما لسك سوى أنت دارش هذا دعيسه تاس واسكبر بعندي بين رغيس واي إن معارض هذا وهي مقالة إنك تجانا بلود جديد. وقت ما قادني. وهي بيجوعان. هل سنة وقت ما قادني. وهي بيجوعان. وهي بيجوعان. معارض كوهي جوعان. هم ريب جوعان. إنتوا ده بدل. بيدا بنا تقار بيجوع. وهي كشقيان. ملأ. كلي وهي دلبنا يان. ويدات كقعد صنا يان. شرع الدر هذا. إين عن له جنس من واقض. إين لجوهر إمامه شرع الدر هذا. نبت سن بتجلي إين لجوهر إمامه. إذا ماذا هنا أمني السوغان والإلاليان شباب كلا دقالمان أي قد أحدو دسكو صلى الله عليه أنا وركي نسان وعادي هاي ما نكشغين كارنو حدو هامي جوغنا هالكن وحان رمني إنا مركور قوشي قدوميات دقائي كتغيب قلنو لكن وقت قيبا نحو هوانا لحانيباي هالكنا نكوحان نبان ناي وحان رمنا إنا دالكيني ديغان كيني انتان تقنو أريمها نبتقليد يوم حوها إن سيد دورشو حوري حلالة ودعي لهيد وحشيس لقوي هاي إيا سيد خواريت ليساك ساري لها إن كشقينا ودكينا مدينا إن أدنو أنا جاب جعلين لكن هل كانوا كحيرنا إلى حد إن كستوا أن كتلي جرنا إن مردو إلى دويرة حال انتهى لنا أن أدنو وتح إن عبد السلام تقرن من الحين أكو فرق البيضة أو هذا لي وحود دفاع من دكتور سجيسة وحود شيء جاي إن كوالله ما جاب حبيب بعد أكو فرق البيضة لو جاب هاي هاي إن الشعب كحريان دجانا ذا كهستان أكو فرق البيض سؤال إن كسلام دي كروامت صحة أو مش كتيرة عبد العزيز لفت قرن قرشيز كم جرتوا شباب إلى لدى يعلمه صدم موقت أفر سنة أو جو بيمش هل تولى لما تيجي ماشي هل تولى لما حرين هل تولى فيلج لما حرين كو وكبل سكتاف بل سكتاف أدر سكتاف هذه هذا ووو قعبات هاي وجهك توه كذا صور ملء دينون هي أو ماشي بعد قبل قد دفاع هي هذا وين إذا بعيد من تيل دبر جبيل قصص عاري قف جدود قف جدود أو محوها لق لنك بقول حكتا أو محوها دفاع بين دبل دفاع أيه بعد إذن لقى صوصاري كفر قلبك ما مرقاتان عند الناس مركا كفر قلبك بيكا مرقاتان أيجا محوها أي لشقيان وحال ربا ديجان كعيدن كجوجو وولا شقيان دولة هل دولة بيسكتها دولة فدرالكا هي دولة ملك استوجرتو ليفل كذا هل دولة بيسكتها دولة فدرالكا كمسؤولة مركا ما مو كيبل الدادجيو واحد سا وحال ربا إنا واحد وناكسن كشغيسو مدعوينها جمهورية دواق وكل واقعي المحوها وأرين وناكسن إن شباب كسي وذي جرأة لو وجهه ديقان الغار وكسوطة كوفر قلب دوا ميشة كلية عن واحد دقاقين واحد ديدن وهرتاقن وهرين وهرتاقن أفر سنان ديدين وطلابة قادو ومامول كجوغو وعيدة مدن النيد جبيي إذن قار أنتو ديارسلي وهب لو ديبي هب كيدتك كدحيي baa waxa way wala ilaalinaya mar mal rabay in dagaalka ay aadaan waxaan rabaa in dadka lagu cabburiyo ciidankan taas ay u jeedaan waa qodob arintaas waa ka digeyna ciidamada dhamaan in tii loo isku dhafo ay muxuu aasha adu wajahana raba taas waa mid kale een muxuu aha meesha inaan daacadnimo jirin ku muujinayso waxa waaye een goorti lagu dhawaaqay hadda ma ahayn nin diyaaradda inay dad rayda u soo raacaan diidan in jid la furo waddan kamishan raban laga soo galo oo xurriyad loo socdo miy ogolaanaya in ay u xirnaato meel xiran oo derbi ku oodan oo qof ka bixi kara lahayn qof soo gali kara lahayn oo asaga bakhaar u leeyahay oo magsiina u ah bu magaalada iyo deegaanka ka raba sida muuqato hadii taas ahayn walaalo ka waanto aan isku nimaadno doorashadan hal qabto laakiin Ibrahim Saqir oo rag ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo eedeynta u soo jeedinaya diidan nabad kororsigiisa rag ee siyaasadda isku hayaan Soomaan سياسه iyo muxuu aha in nidaamka doorashooyinka waa wax naga dhaxay dalka in la maamulo dadkii deegaanka u dhashay kasoo jeedo inay wanaag keenan baa la rabaa
in la tartamaal raba tartanka wuxuu dhilinaya hormar buu dhilinaya ninku ugu wanaagsan bay dadka dooranayaan bari hadii cilad uu leeyimaado mid ka fiican baa la tartansinaa oo laga qaadaya nidaamkaas waa naga dhahaysa siyaasad caafimaad qabto oo muxuu ahaa aan qofna la dhibaateynaynin kii la doorto noo shaqeynayo kii oo muxuu ahaa laga codbato in loo shaqeeyo ogolaanayo bari sugaayo markii la gaaro istijaabinayo haddana kii adkaado ma ahan kan kale yacni sidaan qori isku dhiibkaas aan rabnaa caafimaadka qabta aan cugdod la isku qabin oo muxuu ahaa lagu tartamayo barnaamijyo lagu tartamayo waxqabad lagu tartamayo horumarka dalka lagu tartamayo caafimaad qabtaan rabnaa anaga taasna xaq baan u leenahay dastuurkana siinayo qof kastoo soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto qofna xaq uma laha inuu dadka ku amartaagleeyo qofna xaq uma laha inuu keligiis go-aan gaaro sharci samaysto qofna xaq uma laha inuu qofku rabo iska xiro qofku rabana dilo qofna xaq uma laha inuu muxuu dhaqdhaqaaqa dadka diido qofna xaq uma laha meel kasta ha joogay oo soomaali ah xaq uma laha inuu muwaadinka wax uusan xuquuqdiisa ka qaado qof muwaadina xuquuqdiisa qofna kama qaadi karo dastuurka u ogol ilaahay baa siiyey lagama qaadi karo qof kasta oo diidan xorriyadda dadka qof kastoo diidan wada noolaashaha qof kastoo diidan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda dadka iyo xorriyadda saxaafadda waxa waaye waa cadowga soomaaliya waay waa cadowga nolosha dadka shabaabka waxaan ku haysano intaas iyo in ka daran oo ay wadaan waay marka waxaan rabnaa xumaanta oo dhan in laga dheeraado wanaagana loo dhawaado ilaahayna laga deegaano fara badan aad sheegtay oo ciidamadu ay ka soo baxeen amarka looga soo baxay deegaanadaas soo militariga soomaaliya ma quseeyo maxaa ka quseeya madaxweynaha koonfur galbeed iyo maamulkiisa adiga waa ogtahay waddanka waxa ka jira waa ogtahay sharcigeeni iyo muxuu ahaa nidaamkeeni iyo muxuu ahaa kala dambeynteeni iyo tartiib tartiib bay usoo laabanaysaa waa soconaa meel fiican baa maraynaa mar kastoo xilli doorasho la gaaro qofku xukunka joogo waxaa la rabaa inuu si wanaagsan ku wareejiyo haddii hadda madaxweyne farmaajo uu ogolaan lahaa waagii in tartiib la isku doorto badbaado qaran ma samaysameen madaxweyneyaal baa la weeraray waa ogtahay maxay ku dhacday sharci diidnimay ku dhacday shalay bay dhabarrintaa hadda bay dhaba ka dhacayso waa taas oo kale tii bay la socotaa weli arrintii raadkeedaa ku dambeeyay bay dhabo raadkii maamulkii hore muxuu ahaa dowladda federaalka maamulkii hore madaxweyne xasan sheekh ka horeeyey arrintii xamar ay ku hayeen baa baydhabo lagu hayaa weli way jirtaa wax la inkari kara ma aha dadka baydhabana waa diidan yihiin waa intaas waxaan leenahay wax fiican ma aha laga waantoobo wixii laga dhaxlay waa la arkay mana lagu guulaysanayo runtii qofka kuma guulaysanaysid cunfi iyo caburin iyo sharci darro kuma guulaysanaysid marna kuma guulaysanaysid adduunna kuma liibaanaysid aakharena kuma liibaanaysid annaga marka taas waa ka digaynaa aniga sidaydiba qof cunfi wado marna ma aaminsani ma taageersani mana sabuud garaynayo waa tahay koonfur galbeed waxay wajahaysaa xaalado adag abaaro daran ayaa jira dadkii macluul ayay u dhimanayaan waxaa jira deegaano ku dhawaad 10 sano go-doonsan sida Bakool oo kale deegaanada ugu badan inkastoo gargaar aan ku filan la gaarsiinin mas-uuliyaduhu soo lama dhihi karo ayaan ka saaran deegaanka intii siyaasadaas ku haysan lahaa aad baa u mahadsan tahay maamulka waxaa sababta loo doorto waxa waaye waxaas inay ka shaqeeyaan macluul ma jirtee maamul xumaa jirto macluusha waxaa keeno maamul xumaa keento dadka hadday isku socdaan oo muxuu ahaa shaqadooda qabsadaan beerahooda tabacdaan xoolahooda raacdaan oo muxuu ahaa daaqsinkooda aadaan meeshay rabaan maraan nolosha soomaaliya waa meel fiican waay koonfur galbeedna uu lama jirto maamulka xilka loogu dhiibay baa dayacaya hanti bay iska aruursanayaan muxuu ahaa dadkii bay xorriyadda ka qaadayaan noloshii dadka iyaga u diidan ayaga sahlaya in muxuu dadka cadowga inuu amur muxuu shabaabka inay u gacan galaan ayaga sahlaya dadka maamulka hayo oo muxuu maamul xumada ka shaqeynayo maamul xumaa jirtee macluul waa la arki jiray dadka soomaaliyeed waa dad dhaqan wanaagsan waa dad 100% muslim ah waa dad naxariis badan waa dad deeqsiya waa isku gurmin lahaayeen laakiin haddii meesha wax loo marin lahaa ay isbaara tahay haddii ajnabi kuusoo gurmado isbaaro lagu dhiganayo haddii muxuu ahaa maamul dowlad kuusoo gurmato isbaaro lagu dhiganayo haddii walaal kuusoo gurmado cidii lama sheegin gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka koonfur galbeed gargaarka waa la leexsadaa inta badan yaa leexsadaa gargaarka waa ogtahay waa la leexsadaa meelaha loogu tala hadda fiiri koonfur galbeed khaladaadka ugu weynu ka dhacay waxaa lasoo qoray
waxaa la yiri guur hakaba ee baydhabo kaliya dadka abaarta ka jirta iyadoo la soo qori karo meelihii kale meeshan waa ka jirtaa run waay abaar dhib badanaa ka dhacay barakac badanaa ka dhacay laakiin xudur bay ka jirtaa tiyaglu dadka ka soo qaybaa xudur joogo degmo kastay ka jirtaa waajib bay ka jirtaa oo intaas go'doonsan oo dadkeeda rafaadin yihiin meel wax loogu geeyay kiila sokor aan la geyn karin oo albaab kasta laga xiray oo dadka macluulsan yihiin qasax dheera saas oo kale u go'doonsan diinsoor waa ka sii daran tahay in la soo qoro wixii meesha ka jiray dhan ayay ahayd shabeelaha hoose meelo oo aan la mari karin oo bahlagaleyn ay jirto intii la soo qori lahaa deegaanka dhan ayagaa ka mas-uulahe baa meesha dadka muxuu uu isleeyahay ay tegi karaan kuwa isaga khuseeyay meesha ay tegi karaan buu yidhi halkaasaa gargaar u baahan laba meel waay yacni waxa waaye waxa meesha ka jira waa la isla ogyahay waana waadax dadka waxa waaye in loo gurmado nolol u wanaagsan ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin maamulka waxaa laga rabaa keliya facilitation iyo niid wanaag baa laga rabaa ma aysan samaynin fursad waa ka beerdarowday waxaan rabnaa hadda si wada jira in loogu gurmado in muxuu ahaa la soo celiyo maamuladii hore soo maray koonfur galbeed keliya shariif xasan sheekh aadan ayaa soo noqday madaxweyne cabdicasalaf tigan wuxuu ahaa madaxweynihii labaad soo lama qiimeyn karo markii la qiimeeyo soo shantii sano afartii sano hadda madaxweyne cabdicasalaf gareen uu madaxweynaha ahaa soo horumar badan lagama samayn dhinaca amniga iyo xaaladawaa isku dhow ma aha inkastoo aan hadda tawaasun inaan sameeyo rabin waa isku dhow ma aha markii ugu horreysay oo meel eber buu ka soo bilaabay maamulkii ka horreeyey midkii labta garaan shariif xasan eber buu ka soo bilaabay xafiis ma jirin waxba ma jirin ciidan ma jirin waxba ma dhisnayn hay-ada ma jirin dowladda wixii oo dhan waa la dhisay ciidan baa la qalabeeyey degmo kasta oo ka mid a koonfur galbeed ciidan baa loo sameeyey waa la isku socday meelaha qaar dhibaatana hadda jirta ma jirin meelihii oo dhan intii laga soo baxay ciidankii baaba'een oo meel ay kala aadeen aan la garanaynin wixii ciidanka xoogga dalka soomaaliya ku biiray maahane hal xaba cabdicasiis oon muxuu ahaa xaflado la qabto iyo muxuu ahaa ruwaayado la sameeyay aan ka ahayn oo qabsoomay male mashaariicda taa la isku sawiraayo oo garoonka bolooniga ludheel uu ka mid yahay oo muxuu jididka yaryar ay ka mid yihiin iyo iskuul dhismay ama waxaas dhismay yaryaroo hadda isku sawiraayo waxay ahaan mashaariic horey loo saxiixay oo bibelineka ku jiray oo kuwiisa ka horreeyey bay ahaayeenlaakiin aniga inaan wax tawaasimin ba ugu talgelin guddoomiyaha golaha shacabka dhowaan bay dhaba ayuu tegey uu ka soo laabtay shir dib u heshiisiin ayuu kusoo gebagabeeyey waxaana lagu ballamay shanta bisha janaayo 2023 shirka la qabto hadda waxaad sheegteen lafta gareen aadan aqoonsanayn shirkaasi sidee u aragtaan la qaban doono shirka dib u heshiisiinta anagu waan ogolayn waan diyaar baan u ahayn anagu waan ogolayn shirka guddoomiyaha uu ku baaqay waan soo dhoweynay waan ogolayn 19-kii Noveembar buu ku dhawaaqay bil iyo maalmaa laga jooga uu yidhi shir baan qabanaya baydhabaan ku qabanaa oo dad siyaasiyiinta laisugu keenayo si muxuu ahaa iyadoo la midaysan yahay shabaabka loo wajaho arrin aad iyo aad u wanaagsan bay hindisifanawaa soo dhoweynay ukaadi waa soo dhoweynay kii unbaa socdo shirkii yidhi waa qabanaa Noveembar 19-keeda waxay ahayd markuu ku dhawaaqay toddobaad laba toddobaad gudahood in la qabto 19-ka Diseembar waxaa ku ekaa muddada xilhaynta madaxweynaha koonfur galbeed qof kale lahaa John lahaa la fariisan lahaa waa madaxweynaha oo xilka haayo oo ka dhammaan rabto seeli yeela iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo doorashada raba sida liyeela in laga tashtay ahayd shir loo qabanayo mandaytka ka dhacay shirkaasi waxaa ka dhacay mandaytka ka dhacay 19-ka Diseembar ka hor inuu dhacaabay ahayd ma suuroobin cabdicasiis baa la gooyey waqtiga ka dilay 5th January oo soo socota cid lala hadlaayo oo mandeed haysato ma jirto doorasho keliya loo baahay gabagabadan soo gaarnay hadda khilaafku sii kordhayaa sidee lagu heli karaa heshiis siyaasadeed oo la isku hadlayn karo iyadoo meel fog la kala taagan yahay xaalkaas maxaad u aragtaa heshiis siyaasadeed waa la heli karaa waxaa lagu heli karaa dowladda federaalka inay muxuu ahaa arrinta hormuud ka noqoto garwadeen ka noqoto deegaanka la isku yimaado doorasho se u dhici lahayd laga tashto waqtiga la dedejiyo la fududeeyay arrinta si dadka oo midaysan shabaabka loo wajaho madaxweynaha koonfur galbeed bil ka hor ama laba bil ka hor waxa uu sheegay in aan la isku gudbi karin magaalooyinka deegaanada koonfur galbeed soomaaliya magaalooyinka waaweyn
markii gudoomiyasha ay doonayaan inay tagaan bay dhabo ama sharci uga qayb galaan inay ku soo baxaan diyaarad ama baawr aan lagu soo gudbi karin arintaas maxaa sabab aad soo koobay mas'uuliyad asaga mas'uuliyad maamulkiisa gabay waa wa fashilad maamulkiisu fashilmay waa oo nabadgelyadu wax ka qaban waayay jididka in la furo maxuu waa uu ka shaqeyn waayay ciidamadii qaranka ay u joogan iyo ciidamadii darawishta oo wada joogan iyo shacabkii oo diyaar ah intu horka oo kaalmayso jididka inuu furay muusan sameynin kama faa'iideysanin ADC way waxba afka ka sheegay taas waa mid way jirtaa meel u gudbi karta male waxaa la rabaa sida madaxweynaha Dr. Hassan Sheikh Maxamuud uu ku dhawaaqay shabaab in muxuu ahaa uu wadan naga haysto ama buqad ceel ama biyood naga haysto ama muxuu ahaa tuulo naga haysto ma aha oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku yaalo reer Koonfur Galbeed waxaa la rabaa kaalintooda inay qaataan ay iska sifeeyaan ciddii ku hoggaamin lahayd baa ka maqan caqabada ka jirta waa maxay dowlad goboleed kale sida Hirshabeelle Galmudug waxa ka socda ay hawlgaladaas adiga haddii diidaysid dadkii kula shaqeyn lahaa maamul ahaayeen aad tiraado oo deegaanka aad ka dhigtid guri aad leedahay dadka ma wada shaqeyn karaan adiguna lagama celin karo maamulka ninka u hayay oo hadda waqtiga ka dhamaaday walaalkay isagaa gabay keligiis miyaa aboodo inuu ka qabto waa keligiis waxa waaye keliga haddaad talinaysid waxaa la yidhi keligii cune keligii celceli waaye keligaa celceli baad noqonaysa marka nasiib darro waaye waa soo dhammaatay arrintaas hadda ninkii xilka waa ka dhammaaday waa xela ma saarna xilka waanu wada saaran yahay dowladda federaalka ayaa muxuu ahaa xilka ugu weyn saaran yahay in la isku tago oo muxuu ahaa dadka la mideeyo doorasho la qabto adowgana la wajahan rabaa dadka dhibaatay ku sugan yihiin oo xilli laga fadhiyo maaha xilima ibraahim isaqiiro ayuu kaasina ahaa daawadee dhageystayaal inta ayuu ku dhan yahay barnaamijka kulanka toddobaadka radio tv ga shabeelle intaa barnaamijkan mid la cayna toddobaadka dambe ku kulmi doono hadduu allah awoodda la raalli ka noqdo nabaadiino